wararka ka imaanaya duuleedka magaalada Buhoole ayaa waxay sheegayaan in halkaasii uu ka soconayo haatana dagaal culus oo u dhaxaya ciidamada Soomaaliland iyo kuwa beesha dalbahanta ka soo jeeda kuwaas oo muddooyinka isku horfadhiyay muddooyinka la soo dhaafay isku horfadhiyay qaybo ka mid ah deegaanada haatan lagu dagaalamayo ciidamada Soomaaliland xubno sarsare u hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in dagaalkan ay soo qaadeen ciidamada dhanka dalbahanta ka soo jeeda kadibna lagu dagaalamay deegaanada ku yaalla aagga Goorligood iyo Buhoole dagaal qaraar oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa labada dhinac dhexmaray waxaana xilligan la maqlay hubkar noocyadiisa kala duwan iyo rasaasta ciidamada labada dhinac ay isku adeegsanayaan Soomaaliland oo muddooyinka ugu dambeeya wajahaysay xaaladaha goob la xiriira dhanka weerarada kaga imaanaya ciidamada beesha dhulbahanta ayaa durbaba waxay la kulmaysaa xilligan oo ay u diyaar garoobaysaa arrimaha doorashooyinka oo ku beegan 13 Noofeembar weerarada halistooda wata kuwaas oo kaga imaanaya ciidamada ka amar qaadanaya Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale garaadada dhulbahante waxaana la sheegay aagga Buhoole iyo Qorligood xilligan dagaalka ka socda inuu salka ku hayo ama uu la xiriiro dagaaladii hore kaga dhacay deegaankan kadib markii dhinacyadan ay sheegeen inay isku haystaan qaybo ka mid ah dhulka ku yaalla aagga Buhoole dagaalkan ayaa geystay khasaarihii ugu badnaa oo dhimasho iyo dhaawaca waxaana sidoo kale la warinayaa in gaadiid dagaal ay labada dhinac ku kala qabsadeen afayeenka ciidanka Soomaaliland oo la hadlay warbaahinta dhawaan waxa uu shaaca ka qaaday dagaalkan inay soo qaadeen dhanka SSC qaatuma isla markaana iska caabiyeen ciidamadooduna xilligan ay heegan sare ku jiraan ayna diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabo walba oo deegaanka ay ku difaacayaan wuxuu sidoo kale sargaalkan ka dhawaajiyay Soomaaliland muddooyinkii la soo dhaafay in la ogsoonaad dagaal inay ku jirtay xilligaana ay mar kale u sii diyaar garoobayaan in deegaanada gacantooda ka maqan waa laasacanood iyo goobaha kale ee muhiimka inay soo celin doonaan mar kalena ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan sidoo kale waxa uu ninkan shaaca ka qaaday xog sira taasi aan hore loo soo ogeyn kadib markii uu sheegay taliyaha ugu sarreeya militariga Soomaaliland in furimaha dagaalka uu ku sugnaa muddooyinkii la soo dhaafay wuxuuna dejinayay qorshaha loogu talagalay in lagu wajaho dagaalkan maadaama xogo ay hoose ay tilmaamayaan in muddooyinkii la soo dhaafay SSC qaatuma ay diyaarinayso qorshe ay awood militari ugu adeegsanayaan dhinacyadan ayagoo diiradda saaraya kamera dhalinta awooddooda ay u adeegsanayaan in Soomaaliland ay iska difaacaan isla markaana ay xakameeyaan ciidamada aadka u faraha badan kuwaas oo xuduudda labada dhinac wadaagaan ka soo gudbaya kadib markii hub iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan ay soo geliyaan aagga magaalada Oog halkaas oo lagu tilmaamay inay tahay fariisinka militari ee Soomaaliland ugu weyn ayna ku leedahay markaasi deegaanada dagaalada ay ka socdaan waxaa sidoo kale la sheegay Muuse Biixi Cabdi inuu diyaarinayo qorshihiisa ugu dambeeya oo ciidamadan saraakiisha hoggaaminaysa uu kagala hadlayo inta aan waqtiga doorashooyinka si toosa loo gudagelin in awooddooda militari ay ku tijaabiyaan mar kale deegaanada ay gacanta ku hayaan SSC qaatuma si kastaba haatee wararka xilligana soo gaaraya ayaa sheegaya mar kale in dhaqdhaqaaqyada ciidan ay socdaan isla markaana cabsi laga qabo dagaalo kuwii hore ka qarar in deegaanadan ay ka dhici karaan ilaa iyo hadda ma jirto cid ka baxsan labada dhinac oo ka hadasha dagaalkan waxaana dadka ay muujinayaan cabsi ballaaran oo arrintani ku aadan isla markaana dagaalka Soomaaliland iyo SSC qaatuma la xiriirta waxaana sidoo kale la warinayaa xilligan in garaadada dhulbahanta ay kulan degdeg arrintan ka yeelan doonaan ayagoo ka arrinsanaya mustaqbalka dhabta ee Buhoole iyo Qorligood iyo deegaanada kale ee dagaaladu ay ka socdaan in xilligan Soomaaliland iyo SSC qaatuma dagaaladan ay dhexmaraana waxa ay ka dhigan tahay mar kale Muuse Biixi Cabdi awooddiisa kama dambaysta inuu ku tijaabin doono waxaana dagaaladan lala xiriirinayaa waqti xasaasiya oo doorashooyinka Soomaaliland loo madlayahay inay dhacaan 13 Noofeembar wixii ku soo kordha dagaalka ka socda gobolka Sool iyo deegaanada kale ee ciidamada Soomaaliland iyo SSC qaatuma isku horfadhiyaan wararkana dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan share gare nagu soo biro oo channelkan subscribe saara wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag mahadsanidin.